waxaan hotel gacale magaalada Hargeysa kula kulanay Cali Axmed Meegaaga oo ah labada wiil ee caasimada Puntland ee Garoowe oo la sheegay inay dablay hubaysan koodi bishan ay go afduubteen loona haysto dhacdo dhawaan ka dhacday magaalada Burco oo mid ka mid ah labada si wiil wadeer u yahay Cali Axmed Meegaaga ayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV u sheegay in labada si wiil dhalinyarada ah la laayay muddo shan cisha ayagoona baasaboor u doontay magaalada Garoowe waa kan Cali Axmed Meegaag oo arintaasi faahfaahinaya sababta loo afduubtay koodi 23 bishii March markii ay taariikhdu ahayd ayaa isaga in kan aan adeerka u ahay walaalkay dhalay oo ama kareeshka Garoowe ka soo baxay ayaa niman gaari wato oo hubaysan sida uu noo sheegay taleefanka uu nooga soo sheegay ay qabteen way ka haysteen markaa waxay geeyeen magaalo la yiraahdo Dangorayo oo Garoowe 7 km ma laha meelaha ku jirta sida uu la sheegayo markii afduubkaas uu dhacay waxay u ogolaadeen namadii in taleefankii ay kala soo xiriiraan ee heladoodii markaas uu ina ka adeerkaan waxay nala soo xiriiray warbixintan ay idii sheegay markaas uu siiyayna ku waxaan codsanay markaa in balqoladan afduubtay uu noo dhiibo taleefanka noogu dhiibo si aanu wax soo weydiino markii aan la hadalay qoladaasna waxay noo sheegeen in ay namadan u afduubeen aano nin burca ku xiran oo ku eedaysan malaa oo qoyskooda ah oo ku eedaysan arrin kufsiya oo maamulka burco ku xiray halkaas ilaa ka la soo daayana waxay noo sheegeen in aan la soo dayn doonin kadib waxaa naloo sheegay markii dambe markii aan la xiriirnay qolooyin reer Soomaaliland oo Puntland jooga inay arrintii dabagalaan dowladda Puntland ogeysiiyaan dowladda Puntland runtii way ka howlgashay si fiican bay uga howlgashay sida naloo soo sheegayo waxaa nimankii afduubayaasha ay u kaxeeyeen magaalada la yiraahdo magaalada xeebta ku taala ee la yiraahdo Garo ee ay ayay u kaxeeyeen halkaas ay imika ku sugan yihiin inamadii sida la sheegayo wax dhibaato runtii may gaadin oo inamadu way nala soo hadlaan waanu la xiriirnaa oo telefoonadu way u ogol yihiin wax dhibaato runtii may gaadin laakiin dad waxaan nasiib daraa in cid aan bari ah oo dambi geysanin in qof kale oo de xukuumad gacanta ugu jiro sharciyi hor yaalo oo aan wali go'aan ba laga gaarin oo eedaysana in loo afduubo ayaa aad arin aad u xun ah runtii talaabada asay hadii arintaas waxba ka suurtagal gali weydan talaabada alqaadsan ka faalmihiin maxay noqonaysaa bismillaah wallahi horta anagu kulayde in dad reer Soomaaliland baan nahay muwaadiniin reer Soomaaliland baan nahay inamadan la haysto waa inama muwaadiniin oo reer Soomaaliland ah talaabadii ugu horeysay ee qaadnay waxaan isniri waa tii halka ugu haboon markaan sharci eegnay waxaan isniri laamaha amniga Soomaaliland markii baan wargelinay taliyaha qaybta bariga oo ay labadeenba ka tirsanaayeen xaafadahooda ay ka tirsanaayeen waan u gaarsiinay waxaanu ka codsanay in uu jananka biliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha arrinteeda uu gaarsiiyo oo xukuumadda Soomaaliland ay deeg ka hawlgasho sidii muwaadiniinteeda halka ku afduuban looga soo deyn lahaa marka dabcan wali waxaan ka sugeynaa jawaab xukuumadeena Soomaaliland baan jawaab ka sugeynaa waxaan filayaa in dabcan talada ee xukuumadu ay gaadho iyo go'aan sharciigu ogol yahay in laga qaadi doono hadii la yiraahdo ee aanan anagu talada kulliiba aanan islahayn inaan noo qorsheysan cid aan dambi lahayn oo aanayo dhibaateeya isma lihiin laakiin waxaan wadnoo qorsheysan si kasto inamadeedaas ay ku soo bixi doonaan in aanu Ilaahay idinkii sameyn doono waliba wada silmi aanu mari doono Ilaahay idinkii wada sharci iyo xukuumadeed aanu mari doono hadii la yiraahdo Cali Axmed Meegaag ayaa fariin kala duwan u diray dawladda Puntland iyo sidoo kale dawladda hubaysan ee afduubtay labadaasi wiil dhalinyarada ee ka soo jeeda Soomaaliland waxaan ay ka codsadeen in iska sii dayaan dhalinyaradaasi ay ilaa haatan muddo shan cisha ay haystaan waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Cabdullaahi Raash telefishinka caalamiga ee Kalsan magaalada Hargeysa waxaan farayaa runtii in ilaahay wuxuu wari walaa taziru waziratan wazira ukhra dambi qof leeyahay de qof kale lagu magacaabi karo aanadaana waxaan filayaa Soomaali waa taragaadisay waa dhibaa waxyaalaha dhibaatada inoo geystay ee Soomaali halka geystay guud ahaan waxaanad moodaa bariyahan dambeyna waxyaalaha aanada ama dilha ahaata ama afduub ha ahaatee in wixii aanada u dhici jiray inuu soo yaraanayo oo de wax halka inuu ka soo maaragtay ilaahay nasri inooga soo rogay inuu ka soo maaragtay ayaad moodaysay in arrintii dib u soo noqotaana runtii ma qurux badna iyadoo dowladda la kala yahay oo dal kale madax bannaayay haddana Soomaali way isdhex gashaa oo qof walba danaya ama ganacsi ahaata ama ehelnimo ahaatee dadku meel walba way maraan marka in
cid kale loo dhibaateeyo haw ku kalifina dee anagu maaragtay dhibaatadaha furina baanu leenahay baaqna waxaanu u diraynaa xukuumadda Puntland inay ka hawlgashay nimada dadka afduubayaashaana waxaanu u faraynaa in ay soo daayaan nimada sida ugu dhaqsiyaha badan la ilaahay idinka Cabdullaahi Raash telefishanka caalamiga ee Kalsan magaalada Hargeysa.